السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين سلام دمان صاحب يا ركو سودو وذو كل ديجيتال اكاديمي ان ومرك لي عشرة ذني هل كان عقو غاد بكو غاد جرني ما دار عكا بلابر بنا كورو سوابسان كمبيوتر كا اما استعمال كمبيوتر كا نحن بلابر دونا ان شاء الله بوك هزال كفوم وان اقار هانا سايا تحرع وينو نقون دونا كورس كان نوحن كاها دونا دبمان كمبيوتر كا حكو سابسان هدي اهان لايد كمبيوتر كا استعمال كسجود هدي أهان لد سدوح اللوغو قول الكمبيوتر كا هدي أهان لد أبليكيشن كمبيوتر كيسو كتيرا هلقا عكو غاد دونا فول كورس وكو سابسان هدي لكوري الكمبيوتر كا نو ننكا سكفير دونا بين الهلباري بس انتنا الكمبيوتر كا غادا حتيرو حيبو وغردعا ولو بها يقفكو منو برتو انتسان كمبيوتر كا وستو قدا أقل وهو رحي هنا حلو يغن أبريد سيستم لما أبريد سيستم أرتو وفوم 1 اي سي تي سبجكتي لما دادا اي سي تي يفزارك فوم 1 أبريد سيستم محيي هي ايرنا كوين اوغانو طبعا كمبيوتر محيي دات انت بدون ويك دركسين بو قيب سوره كوتالا انه يا قلب كو شقي كرونتو قلب كاس وخ لا غلي كرو وخ لا غلي بروس كاي كرو وخ بروس وخ لا بروس غرينا هو سو بندي كر كونا كيدي كره او منيد ياي وخا كو شومن كرتا وخا كو شوبتو كاغا شقي سينيا او كو سو بندي وخا كو شوبتي وانا كو كيدنا سام مستقبل كو استماش بركا ان بريس سيستم حالي رفريست ايرنا فيرنا دي لا هيرادو marka Windows OS OS la soo gaabiyaa waa mid operating system marka waa system software sida caadiga ah la yiraahdo waxa wala kala qabiya jiro software application software kala yiraahdo system software ku xal laga wada haday la kuulinayay waxaan wax ku shaqeynaya system ka iska software system computer ku jira iska leeyahay marka waa system software waa wuxuu u shaqeynayaa sida interface oo kale yaani sida interface waxa la yiraahdaa salaana kale shaygan isticmaalaysid waxaa ka arkayse macnaha waxa ku soo muuqana hadda salaax ku ma warshadeeda waxa ku muuqday in ku reeyo interface computer ka ku muuqda marka inta wax la yiraahdo wajigan hore uu leeyahay deel ku computer ka wax la isticmaalayo leeyahay marka waa interface between user the application software and the hardware ama computer hardware waa interface u dhaxaya user ka qofka isticmaalaya computer ka iyo application ka computer ku jira lagu isticmaalayo ha ahaadan calculator ha ha da application kale if and fees waxa ku shubato application software isku jira computer gudisa iyo sidoo kale wuxuu interface u yahay computer hardware ka qalabyada computer ku jira sida CPU gi hadii memory gi RAM ki ROM ki hard disk gi ama SSD gi hadii la ku riyaa iyo mar bar wax la midka in ayu wuxuu yahay in saddexaas u dhaxay macnaha interface wuxuu jiro hore la arkay lay wada marka interface u dhaxaya user qofka isticmaalaya aniga ah computer ka application software ka software ku jira application computer ka haday ahaan lahayn haday la ku leeyahay calculator kiyo kale notepad kiyo kale microsoft office kiyo kale wixii baan idinka iyo hardware gudaha ku jira intaas wixii isku xir lahaa kooda shaqaysiin lahaa waaye operating system ku sheegaa operating system wuxuu ogol yahay user dadka isticmaalaya allo the user is nurse ara kama the user is wuxuu ogolaanaa to control inay control gareen maamulaan ay management ku sameeyaan computer hardware ka heystaan in shaqo u dirsadaan shaqada uu qabto hardware ku shaqada uu dirsadaan uu u qabto oo hardware ku maamulaan ay ku control gareeyaan ayuu ogolaanayaa operating system ku sii gumi operating system ka waa waxa uu ku shaqeynayo computer oo adiga iyo computer ki application ku gujira iyo hardware ka qalabka computer ka sameysan yahay isku xiraayo yaa en we bidin en takkana kan ka wax sidoo kana ku imaana ee waxa jira saddex nooc oo operating system isa oo weyn oo dunida laga isticmaalo aan caamo la yaqaano operating system ee weyn waa ugu badan ee maanta la yaqaana saddex habeeyay weeyaan Microsoft Windows oo Canada inta badan boqolkiiba 75 computerada caalamka ee la isticmaalo waa Windows maqla marka Windows Microsoft Windows waa leera ee iska leedahay shirkadaha ee la kuulay Microsoft iyo Apple OS oo sanad ku shaqeeya computerada Apple ka iyo taleefannada Apple ka Apple OS Linux oo asagu open source ah oo adeeg la kuray operating system jiro command line ku shaqeeya waxa la yiraahdo command line interface ku shaqeeya marka saddexdan ugu caansan anaga marka Symbri kan aan isticmaali doono marka computerada ku jiri doona oo aan baro doono casharada ku saabsan yihiin waa Microsoft Windows for PC ma ahan labadan kale ma kan ayaa aad iyo aad la kuray oo baro doona dilee Microsoft Windows oo waxa ugu badan qaada dhigi doona ah muxuu yahay marka asaga waa application waa application hadii la ku run yahay that runs all your programs dhammaan programyada ku isticmaalayid computer ka ku jira waxa rangareynaya windows-ga weeyaan
into computer's operating system. Waa computer ka operating system ka nidaamka computer ku shaqeynaya waa macna. Wuxuu ku kaydinayaa stories, wuxuu ku kaydin karaa itemyadii waxyaabi kala duwanaa. Waxaa ku kaydin waxa loo yaqaan folders la leeyahay. Folder ku kaydina folder mid ay kugu jiraan fiidiyo, mid ay kugu jiraan dayl la ku rayay, qoraallo mid ay kugu jiraan text, mid ay kugu jiraan sawirro. Folders badan ku kaydinaya. Waxaana qaanada waa folder. Different drives kala duwan oo ku kaydina. Marka operating system kan waxaa iska loo dhisay Ingiriis soona saar iska loo yaqaan Microsoft Corporation. Iskale oo iskale application aan MS Office sida Word ko kale, Excel ko kale, PowerPoint ko kale, MS Access ka publisher ka aan iskale iskale ayaa iskale Windows-gan. Marka Windows-gan saas ayuu u shaqeeyaa, waana mid ka aan maanta qaada dhigidan 10 kan ku baran doona dilay raado. Inta kadib xafiirina marka get starting with window. Windows-gi hadda aan sheegna kubida ku shaqeeyaan balan daarna kombiyuutarkii inaan kubida soo kicinno. Marka waxa ogaataa kombiyuutaradu waxay leeyihiin different power button positions leeyihiin. Waxay leeyihiin power button-ka laga soo daarayo ama button-ka laga soo shidaayo po meelo kala duwan ay ku leeyihiin kombiyuutarka. Marka make sure inaad hubiso kombiyuutarkaaga meesha uu ku leeyahay power button-ka uu ku leeyahay aad ka hubiso. Isku day. Marka hadda waxa la doonaa haddii la ku rayay kombiyuutarka soo daaritaanka uu soo daarmayo bat camera ku dhufato ayuu soo daarmi doonaa kombiyuutarka isugu doonta asaga is soo daaraya. Marka computer markii haday la kuuraya uu soo u dhameysto shaqada saan camal u ekaana macna daaqad noocan ku soo kacay oo ah inaad soo xareedo password-ka ay soo geliso hadii baa soo ku laha password ku soo gudina. Marka freeze weena password soo gelisa ama soo gelida haday la kuuraya binga ku xiran soo gelisid waay kadib computer ku soo furan markaa enter trade enter ay soo ku soo furan markaa enter tala tala keyboard-ka mid kamid ah waay looxanta keyboard-ka kamid ah dabcan buu qaybta sare lagu soo bartaa qaybta hoose aan soo akhriyo. Marka inta aad soo dhameysto waxa ugu horeeya ku soo baxaya waa shaashada hadda arkaysid. Shaashadana ku soo bixi doonto. Marka the first thing you arki doonto marka computer-kaaga soo shido waa waxa loo yaqaan desktop la leeyahay. Desktop-kan arki doonto. Marka desktop-kan iyo waxa uu yahay waxaan kor saaran faylasha meel saaran wixii yihiin kan hoose wuxuu yahay sida loo qariyo sida loo sameeyo waxaas dhan 10 kan dambe ayaan ka dhiga doonaa dilay raado. Marka bye for now.